gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta si gaar ah ula hadlayay TV-ga caalamiga ee RTN ayaa waxa uu hambalyo ballaaran u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliland dal iyo dibadba, isagoo ugu hambalyay munaasabadda qaran ee 18 May oo maalinta berriyo ay ku beegan tahay bisha 15 May la xusi doono. Waxa uu dhammaan Ilaahay uga baryay bulshada ku dhaqan Soomaaliland in uu Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo baraare ku gaadhsiiyo iyadoo dalkani la ictiraafay. Baashe Maxamed Faarax oo hambalyadaasi diray ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxa weeye berrito waxa loo dabaaltegayaa 18 May 15-ka laga dhigay rabadaada daraaddeed. Waxaan shacabka Soomaaliland ugu bishaareynayaa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisana inagoo ictiraafaysana aynu ku ciidno. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliland u salaamay, wixii bukana in Ilaahay caafimaad siiyo, wixii kalena Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, innagana bisha barakada Ilaahay na siiyo. Soomaalilandna waxaanu shacabka Soomaaliland ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo. Sidoo kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka taagnaa. Waxaanu sheegay in ay ciidamada Soomaaliland ku filan yihiin inay xuduudkooda difaacaan isla markaasina aanay looga baqaynin. Baashe Maxamed Faarax oo mar kale ka hadlay arrintaasi waxa hadaladiisii ka mid ahaa: wax ka soo dhaqdhaqaaqa difaaca Soomaaliland, ciidanka Soomaaliland waa ku filan yahay, waa u dhan yahay, iyaga diyaar baana loo yahay haddii Ilaahay yiraahdo. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.